madaxweynaha dowlad goboleedka hiirshabeelle ee cali guudle oo xuseen ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee soomaaliya senator cabdi xaashi cabdullaahi oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashada golaha shacabka soomaaliya iyo sidii doorasho lagu kalsoon yahay ay kaga bilaaban lahayd deegaanada dowlad goboleedka hiirshabeelle labada dhinac kulanku intu socday waxay iska xog wareysteen hannaanka ay tahay in loo dardargeliyo doorashada iyadoo la raacayo heshiiskii ay dhowaan magaalada muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaran ee dhigayay wakhtiga lasoo gabangabaynayo doorashada golaha shacabka soomaaliya madaxweyne guudlaawe ayaa guddoomiyaha aqalka sare waxa uu la wadaagay sida maamulkiisa ay kaga go'an tahay in uu bilaabo doorashada golaha shacabka islamarkaana doorashadaas ay noqoto mid ay ku wada qancaan dhammaan saamilayda siyaasadda iyo danayaasha kale ee doorashada soomaaliya taageeraya waxa uuna sheegay in maamulkiisu horay uu si hannaan daahfuran ah u maamulay doorashadii golaha aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar si la midana doorashada golaha shacabka ay noqon doonto mid dhammaan ay mahadiyaan dhinacyada hanka uu kaga jiro ka qaybgalka doorashada golaha shacabka Soomaaliya guddoomiyaha golaha aqalka sare senator cabdi xaashi ayaa dhankiisa waxa uu ku booriyay in mas-uuliyiinta dowlad goboleedyadu ay ka dhabeeyeen heshiiskii ay ku gaareen magaalada muqdisho ee dhigayay in 25-ka bisha soo aadan lasoo dhameeyo doorashada golaha wakiilada shacabka si loogu gudbo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda guddoomiyaha golaha aqalka sare sidoo kale waxa uu sheegay in laga baaqsado tilaabo walba oo dib u dhigaysa doorashada ama wiiqaysa kalsoonida lagu qabo doorashada golaha shacabka iyo hannaanka daahfurnaanta ee dhinacyadu horay ay ugu heshiiyeen maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Janaari ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in ay si guud dalka kaga bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya balse dhaqdhaqaaqaasi kama muuqdo dalka marka laga reebo kuraastii horay uu u soo gudbiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddigiisa doorashada ee maanta isdiiwaangelinta murashixiintu ay ka socoto magaalada Baydhabo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana dhawaan waxa golaha wasiirada uu la wadaagay in xukuumadiisa ay ka go'an tahay in maanta oo Sabti ah ay noqoto maalinta kama dambaysta ah ee sida rasmiga loo bilaabayo doorashada golaha shacabka Soomaaliya dib u dhac walba oo yimaada waxa uu wiiqayaa kalsoonida lagu qabo doorashada Soomaaliya gaar ahaan dalalka daneeya Soomaaliya ayaa si gaar ah isha ugu haya dhinacyadu sida ay kaga dhabeeyaan heshiiska ay gaareen maadaama dhaqaaluhu oo inta badan ka imaanayo dalalka beesha caalamka arin dhacdasi be Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland